magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxa maanta soo gaaray si diirana lagu soo dhaweeyay Eagle International Airport ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha gudida hoodale ee wadanka UK waxana soo dhaweyntiisaasi ka qayb qaatay xubna ka tirsan gudida hoodale iyo waliba sidoo kale xubna kale oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye dadweyn haween dhalinyaro iyo marti sharaf kale waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay badi mas'uuliyiintii soo dhaweeyay ee ka tirsan xisbiga kulmiye iyo gudida hoodale iyagoo hadalkiisa kala daba qaateen waxay yiraahdeen haddii oo ka yimid arriga ingiriiska oo ah gudoomiyihii hoodale UK oo aynu kaga soo qayb galay xubno soo dhaweyntiisa xubno xisbiga kamid ah madashii Beelweynta Sacad Muuse odayaashii howlwadeenadii iyo mas'uuliyiintii gudidii hoodale dhalinyaro waayeel dhammaan waxaanu ku leenahay gudoomiyaha guud UK soo dhawow halka waxaan isku nimidoon ku soo dhaweynaynaa aadan jaamac xaddi oo ah gudoomiyaha hoodale ahna xisbiga muxuu ahaa UK ayaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waxaanu ku leenahay gudoomiye soo dhawow ayaanu ku leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhawow quruxda badan ee marwooyin iyo mudanayaal iyo rag iyo isugu wada jirta iyo howlwadeenadii oo dhan hoodale iyo xisbigii iyo madaxdii waxaanu ku soo dhaweynaynaa gudoomiyihii hoodale ee xisbiga kulmiye ee waddanka UK aadan jaamac xaddi aadan ku soo dhawow madashan qaaliga ku soo dhawow magaalada madaxda Hargeysa waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa anagoo ka kooban xisbigii kulmiye iyo bahweyntii beesha Sacad Muuse iyo hoodale waxaanu ku soo dhaweynaynaa aadan jaamac xaddi gudoomiyaha UK ee hoodale waxaanu leenahay dhammaan waxaanu nahay hoodale ama aanu ahaano xisbiga ama aanu ahaano madasha Sacad Muuse waxaanu ku leenahay ku soo dhaweynaadeer magaaladaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii iyo xisbigii kulmiye oo ku jecel oo ku raba aad iyo aad ugu soo dhawow gabagabadiina waxa dhankiisa uu mahadceliyay cid kasta oo soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay gudoomiyaha gudida hoodale ee waddanka UK Axmed Jaamac Xaddi isagoo ka hadlaya soo dhaweyntiisaasi ayaa waxa wariyay madaxda gudiga hoodale madaxda iyo howlwadeenada madasha Sacad Muuse howlwadeenada xisbiga aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin soo dhaweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee qadarinta leh ee aad igaga hor timaadeen run ahaantii waqtiga cadceed ah ee kulul aad baan idinka mahadcelinayaa aad baan idinka mahadcelinayaa intaasi kadibna waxaa loo soo galbiyey hotel xaraf ee magaalada Hargeysa halkaasi oo qada sharaf lagu sameeyay waxana qadadaasi ka warbixiyay loo sameeyay gudoomiyaha 26ka Juun ee magaalada Hargeysa isagoo ka hadlayna waxa uu yiri waxa ku hadlayaa fuu xisbiga dhammaan madasha oo ah xisbiga hormoodkoogii dadka ugu firfircoon ee hawlaha xisbiga inta badan la qabta waxaan mahad gaar ah u celinayaa dhammaan bulshooyinkii madasha Sacad Muuse ee ka soo qayb gashay ee soo dhaweynta loo sameeyay gudoomiyaha UK aadan jaamac xaddi oo ah nin qiimo iyo qaada kula Soomaaliland xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga Star Hargeysa.